Esse é Minel. Oi, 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 puxou. Wakoyan, winder, garat, que se é Minel. Wakoyan, winder, garat, que se é Minel. وعبد الرشيد ابتدني عدك وغريدا وعبد الرشيد ابتدني عدك وغريدا arrimaha bulshada u adeegayo xaqiiqada usoon ugurida Cabdirashiid abtidena ugurida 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 codka ugurida waa halyeeyin badan arrimaha bulshada u adeegayo xaqiiqada usoon Ugurida Cabdirashiid abtidena ugurida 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 codka ugurida waaftinu kacay awdal iyo salal yesu umadiyo arladiisa jecel yesu umadiyo arladiisa jecel waan ognahay inuu ayaha shacbiga iddidiile qaran u abuuri karo waan ognahay inuu ayaha shacbiga iddidiile qaran u abuuri karo waxa aabba noqon karaa ummad waxa mateli karaa xogogaal aqoon u leh mar kastaba axwaashe ugu rida Cabdirashiid waa Cabdirashiid aftidaniyo codka ugu rida codka ugu rida waa Cabdirashiid aftidaniyo codka ugu rida dul intisa badan oo mare ahiyo hadi tal yaro uwangegay hara oni la biyale amba ela faa bina logal kum indaha u noqde indaha u noqde ugurida Cabdirashiid badan oo mare ahiyo hadi tal yaro uwangegay hara oni la biyale amba ela faa min logal kum indaha u noqde indaha u noqde ugurida Cabdirashiid Cabdirashiid aftidaniyo codka ugurida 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 codka ugurida
وعبد رشيد افتديني عودك وغريدا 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 عودك وغريدا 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 عودك وغريدا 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 عودك وغريدا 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 عودك وغريدا.